aad iyo aad aan horta ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Roble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka laakiin ku meel gaar ah nooga dhiga waa uga mahad celinaya horta xal xogay waa hurudna ayaantaan dhig karaan lagu wada dhaco waa hooyo weyne xal warkaas waa ku seexan markoo uu yiri arintaas iyada lama yeeli karo lama gedi karo lama kirey karo waxa meesha ku sii lifaaqnaad waraaq kale ma aqaan madduba soo qoray wasiir dubbe ma ahay ma aqaan ilaa amar dambe oo yiri amarka dambe marka hadda aad gedi kartaana gad miya arroytaas suuragal ma haddaba hadii intana la qaboojiyo nala kici raba hadhowe nala rogi rabo kaartadaanu kaarta sucaysa ma tiyaatarkan waa abka soo gaar dadka hore laga soo gaaray kuwa dambe inay naga soo gaaraan rabna wixii hobaladi waa beriya laga tama rabno fanaaniinta qaranka wadale waa beri kaligaad xataa male waxaan rabna dhaxal inay noo reebo dhaxal noo harto oo ahaado oo nalaga faa'iido waa ka faa'iidna dadka horeen ka faa'iidnay kuwan dambanaha naga faa'iida iyakana ha laga sii faa'iideen ha noqdeen meel kaydaan rabnaa ma rabno in la yiraahdo dawladdi farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisi iyo wasiirkii warfaafinta mudane dubbe aa ku kala haaday in la yiraahdo lagu doordoorto ma rabno war walaalayaal umaad ka timideen aad ka timideen raalli naga ahaada khayr allah idin siiya tiyaatarkaas ammaan noo siiya lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.